isduwaha hay'adda dhowrista tayada Soomaaliland ayaa kormeeray qaybo ka mid ah daawooyinka iyo raashinka ee magaalada Laascaanood. Isduwaha hay'adda dhowrista tayada Cabdiraxmaan Jaamac Xasan ayaa sheegay inuu kormeerkoodu noqon doono mid toddobaadkiiba ay mar samayn doonaan, isagoona sheegay in dhammaan ganacsatada daawooyinka iyo raashinka ay buuxin doonaan foom ay ugu talagashay hay'adda dhowrista iyo tayada Soomaaliland. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Saaka aniga iyo tiimka hay'adda dhowrista tayada ee gobolka Sool waxaan maraynay hoolseelarada daawooyinka lagu iibiyo ee ku yaalla gobolka, gaar ahaan magaalada Laascaanood, annagoo samaynayna mid ka mid ah howlmaalmeedkayaga shaqo oo ah indhaindhaynta istoogyada iyo hoolseelarada daawooyinka yaalla. Kolley wax badan baan kala kulannay, macluumaad badanna waan isdhaafsannay. Waa un sunnaha shaqadayada inaannu subaxyada qaarkood aan tagno goobaha daawooyinka lagu kaydiyo, goobaha raashinka iyo cunnada lagu kaydiyo. Waxii waajibkayga ama shaqadaydana farasay baanu ka gudanay, si wacan bayna noogu dhammaatay, alxamdulillah rabbil caalamiin. Waxaanu ka wada shaqayn doonaa hadda wixii ka dambeeya ganacsatada guud ahaan in aysan waxa loo yaqaano soo gelin daawo aan xogteeda lahaynin, aanay dalka iyo guud ahaan gobolku aysa soo gelin. Taas oo aanu saaka fariimaha kula wadaagnay in xog allaalay xogtii daawadii ay soo gelinayaan ay emailka ku soo diri karaan haddii allaydmo ka hor intaanay soo gelin. Taana waan isla qaadanay. Sidoo kale ma aha markii ugu horreysay ama markii ugu dambeysay aanu qaban doono shaqadan, si wiigla ah ama bilaa baanu qaban doonaa. Waa mid ka mid ah waajibaadkayga shaqo. Waxaanu ku mahadsanahay ama waxa loo yaqaano aanu kolley waajibaadkayga shaqo weeye. Insha allahu tacala waanu joogteyn doonaa haddii allaydmo. Waa Barkad Nuuriye, telefishinka C B A, magaalada Laascaanood. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.